عليكم ورحمة الله وبركاته. رياضة قنكاب، الصباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح وناكسن، وقتك الصيد انتهي وعنو وناكسن. انا ساك وحينوت هاي صباح موضوع عن مركا عن ديارنيني وحوي ساك قرع ذن كسر وادا جدول كينا باديها الله دانت كان حسد كرال نغضة وحادي مغضة حلي رضا السقارو ايا لي رهدا السقارو طبعا انتي نبضن وادقران ايسان intee aan garanayna waa ugaarta wadankeena kaliya ee ku hartay ugaar markii la yiraahdo iyada u badan way jirtaa meelaha qaar in ugaar kale ay ku hartay sida deerada maxay tahay goronyada kale awsha kale ugaarta wadanka aad bay u yartahay marka saaka quraacdu waa sagaaro sagaaradu waa xalaal waa la cun kara sida xoolaha kale dadka qaar ba xalaga yaabina dhahan ugaarta maxaad u leenaysaan ugaartu waxa ilaahay ba xalaleeyay markii loo baahdana waa la cuni karaa inagu marka baahi nama hayso alxamdulillah rabbil caalamiin waa barwaaqaysanahay laakiin dad guriga jooga ayaa hergabsan oo hergab la xanuunsan marka iyaduna hergabka ama duriga saa u taqaanid ayay maxay tahay daawo u tahay oo qofku markuu hergabsan yahay haddii marka hilibkeeda uu cuno iyo weliba maraqeeda hergabku maxay tahay ka kacayaa marka sababtaas dadka xanuunsan ayaa saaka sagaarada u soo qabanay ama aan u soo dilnay saaka lama soo dilnay xalay baa la soo dilay waa la bareeyey meel baa la suray hadda haragii laga bixinay sida xoolihi kale haragii looga bixinay oo soo aragteen sida sagaarada loo qalana iska barta haraga yaa si sagaarada loo qalo hadda waxaa la jarayaa lugtii xiwinteedii dhammeed waa taasaa intaas laagta garabkii waa la jarayaa waa sidii arigoo kale xibnaheedayiin laakiin way yaryarihiin midaa marka waa mid iska jiidaal joogto iska caata marka si walba tahay ugaarto marmar hadii loo baahdo waa la isticmaali karaa ilaahay baa noo xalaleeyey laakiin de in laiska dilo laga ganacsadasoo kale ma fiicna marka waxaan ku yiri waa taasaake sagaarkaasaa noo qalin soo dhawaada annaga dhan bisinka u qabanayna wuuna deeqayaa runtii ugaarta wadankuna aada bay wacnaa laheyd wadankeena inay ugaar badan laga helo oo waa quruxdii wadanka weye marka sagaaraduna hadda gobolkan jooga aad bay ugu badan tahay waxa keliya ugaarka arkaa waa iyada markaa saaka quraacdeena wataa sidii argiba loo qaliyaa sida loo kala bixinayo feriyabal shanshadeedi wey lugti dhan wey meesha waxaa ku yaala shansho iyo boodo ayaa la dhahaa gacanta waxaa lagu hayaa waa shanshadii boodadiina wataa hadda la kala jarayo marka waxaan ku yiri saaka sagaaradeena isan u samayno quraacdeena hadal badan ma sii wadaya indhaha ka daawada زكاد حولها هدي اذن حساب حق الى دتسي اي مي اذن حوك هيسن ادو يا دار جوغنا وحين رابو ري هدي اينا للال اسلام نماديا سهل ينانو قادن وحباينا سوغاي سرتي بنت دافنو سلام سانو غارنو ادو يا دار جوغنا وحين رابو ري هدي اينا للال اسلام نماديا شيدان كيا لراعين شرمو يا خير مشاغو شركي يا وسواس كاش شي هلا غتورا ادو يا دار جوغنا وحين رابو ري هدي اينا للال اسلام نماديا وي سلاد اي صنكا وقتي قالو سمي اي هدي انصر مسيقنو اله يو نسامة ادو يا دار جوغنا وحين رابو ري هدي اينا للال اسلام نماديا وي ضلال ذا حقا دبا مريسي إلهي كاقا ديغي ميوك داوانين أدو يا دار جوغنا وحين رابو ري هدي اينا نلال إسلام نماديا ضلال دا أدرا عضي حقا دبا مريسي إلهي كاقا ديغي ميوك داوانين أدو يا دار جوغنا وحين دقال هذا راد سيدا قفان ديمان إن دنكي عبادة دادا حق دوغا دقاق دي أدو يا دان جوغنا وحين رابو ري هدي اينا نلال
كسما هدي الله ذهي إلى كلينو يهيك.